kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka jiilka cusub oo hadahan oo kale toddobaad waliba aad ka daawataan telefishinka goobjoog xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkaga tabinaya anigu ah maxamed cumar cabdinuur dhaqane. waxaana sidoo kale maanta barnaamijka diiradda ku saari doonaa sida dhallinyarada ay markaa ula imaan karaan fursado ganacsi oo abuur ah ay wanaagun gaari karaan. waxaa barnaamijka marti igu ah sida cali axmed maxamuud la yaqaana kokaa iyo sidoo kaleeto amran cabdullaahi yalaxow. waa mar kale barnaamijka iyo jiilka cusub. mar kale kusoo dhawaada barnaamijka jiilka cusub. markasta oo aynu maqalnaa hadallo dhiilo ah oo kasoo yeeraya dhallinyaro markaa ku nafoysay badaha, su-aasha ugu badan la isweydiiyaa waxay tahay maxay nafsadoodu u halaageen. jawaabta laga bixiyaana waxaa lagu sheegaa shaqo la-aan iyo sidoo kale in markaa ay baadigoob ugu jiraan nolosha ay haystaan mid markaa ka sarreysa. waxaa sidoo kaleeto lala kulmaa dhallinyaro badan oo ka qalinjabiyay jaamacadaha dalka iyadoo la isweydiiyo halkee iyo sidee bay u heli doonaan shaqooyin, waana taa mida keentay in ay caan baxdo ooraxda ah qalinjabisa ay maxaad qaban doontaa. innaga oo ka dulina markaa in dunidu ay markaa carar ugu jirto amaba ay ka guureyso saboolnimada waxaa loo yaqaano oo dunida daafaheeda ku buuxda amaba ay ka jirta khaasatan dalalka soo koraya oo ay soomaaliya ka mid tahay. dadka soomaaliyeed 70% waxaa lagu sheegaa inay yihiin dhallinyaro isugu jira kuwa la yimida fikrada ganacsi oo ay noloshooda ku horumarinayaan iyo tan dalkaba oo ay ku guuleystay, sidoo kale kuwa haysta fikradihii ganacsi ee aanan u suuragelin caqabada jira awgood. sida cali axmed maxamuud oo kokaay wuxuu ka mid yahay dhallinta markaa la yimid fikradaha ganacsi ee ku guuleystay, iyo sidoo kaleto amran cabdullaahi yalaxow oo ka mid ah dhallinta dalka wax ka baratay ee weli ku jira sidii ay ku keeni lahaayeen fikrada dalka iyo dadkaba iyo sidoo kale nafsadeedaba horumarin u keeni kara. waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo martida barnaamijka ee ugu horreyntii sida cali kokaay kusoo dhawey barnaamijka. maasha allah maxamed waan ku dhowahay, waan idinkaga mahadcelinayaa fursadan aan looga hadlayo in wax la isweydaarsado ra'yi ah oo sidii ganacsi loo abuuri lahaa iyo caqabadaha jira dhallinyarada haysato iyo fikirka dhallinyarada reeya ah inaysan waddanka shaqo uulin ama shaqo la heli karin ama culays badan oo ka jiro. amran sidoo kale kusoo dhawaa barnaamijka iyo goobjoog telefishin intaba. mahadsantahay barnaamijka ku dhawaa. barnaamij aada fiican waaye, way fiicneed dhibaatooyinka jira in laga hadlo oo la sheego iyo sida loo xalin karo intaba. waa tahay haddii aan ugudu galno barnaamijka sida cali, waxaa jira inta badan waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradu xeerka 70% maadaama soomaalida ay yihiin halkay ka joogaan horumarka nafsadooda iyo tan dalka iyo ganacsida la iman karaan fikrada halkay ka joogaan. horta shaqsiyan waxaan aaminsanahay dhallinyarada guud ahaan iyo dhallinyarada soomaaliyeed inay leeyihiin awood, awooddaasoo ah ay wax ku qabsan karaan ama ha ahaato inay ku shaqeeyaan oo ganacsiyo jira mase shaqada jira kale ay ka shaqeeyaan ama ayaka naftirkooda wax la imaadaan. guud ahaan xilliyadan dambe marka loo fiiriyo waxaa arkaysaa in fursadaha waxbarasho ee dhallinyarada helayaan aada u badan tahay. guud ahaan populationka waddankiina oo dhallinyaro u badan yahay waxaa arkaysaa ugu yaraan sanadkii inay kumanaan arday soo qalinjibinayso, laakiin mentality dhallinyarada ku jirta wuxuu aada ugu badan yahay markuu soo qalinjibiyo qof walba wuxuu rabaa shaqa diyaarsan inuu ka shaqeeyo. qof walba wuxuu rabaa markuu soo qalinjibiyo wuxuu kuleeyahy waxaa ahay at least degree bachelor haystaa, waxaa rabaa shaqa mishaar intaas aan qaadanayo hore kala galo. waxaa isleeyahay wax yar caqabad yar waxaa jirta ah qanaaca dara dhallinyarada hayso ah aysan ku qanci karin shaqooyinka qaarkood iyo degdegsiimo badan, iyo inuu qof walba aamino inuu waxa u shaqeeyo shaqo markaas diyaarsan NGO ama shirkad weyn inuu ka shaqeeyo. laakiin meesha ay ka baxday qofka inuu asaga wax usoo baranin inuu qof u shaqeeyo laakiin naftiisa u shaqeysan karo, fikirkaas ayna waxa inuu meesha yar maqan yahay u baahan yahay kaas in la xoojiyo. amran, waxaad ka mid tahay dhallinta wax ka barata dalka ee ku sugan muddooyinka u dambeeyey dalka burburka kasoo laabtay, sidee kula tahay dhallinyarada horumarka ay sameynayaan? ma jiraan wax oo caqabada ah oo haysta markaad u dhabagashay?
walaa hortreeto in caqabado badan way iska jiraan oo dhalinta haysto laakiin dhinaca kale hadaa ka fiirino waxaa dhihi karnaa dhalinta wax badan ay qaban kartaa horumar nolosha horumarkeeda markii la dhaho dhaqaalahoo la kobciyo waddanka dhaqaalihiisoo kor u kobxo waxay ka qaadan karaan kaalin fiican haddana waxaa jiro caqabado badan oo soo hor istaagaya oo la rabo inay ka gudbaan caqabadahaasaba ugu horeyso nidaamka xoogaa oo waddanka nidaam darada ka jirtay hadda inkastoo hadda xoogaa uu soo hagaagayo rajo iyo waxay jirtay dadiilo fiican laakiin si kastay tahay waxaa aaminsanahay dhalinta inay kaalin fiican ka qaadan karto horumarka nolosha dadka soomaalida waxaa jira waxay dhahaan natural resource iyo human capital human capital markaa ka hadlayna waxaa waaye dadka haystid intay dhan yihiin dadka haystid intay dhan yihiin marka waxay ku xiran tahay dhaqaalaha hadhow iyo waddanka kobci iyo developmenting oo waddanka gaari karo inay ogaato natural resource annaga waa haysanaa soomaalia hadaan nahay marka human capitalkia waa haysanaa ayaga naftigooda inkastoo aanan badnayn oo dad yar aan nahay laakiin sida saxda ahayd looma adeegsado dhalintii xoogaho waxaa jiro niyadjab oo ama waxa dhihi karnaa dadkii annaga naga horreeyey fashilaadi ay fashilmeen annaga niyadjab nagu keeni karto marka waxaa la rabaa in fashilaadi dadkaas ay fashilmeen annagan aan daba kicinay aan waddo kale u leexanno waddanka horumar iyo iyo meel fiican inaan gaarsiino si dadka naga dambe iyaguna aan u noqono wax ay ku tusaale qaataan modelsna u noqono waa tahay sida haldan kugu soo laabto waxaa ka mid tahay dhalinta fara kuturiska ah amaba kooban ee dalka ku nool muddooyinkii dambe fikradaha iyagu inta la yimid ka suurageliyo oo ka dhaweeyey intii aada fikradaada ganacsi aada ka suurogelinaysay amaba waday wax caqabada ah oo markaa ka hor imaaday ka adkaatay ma jiraan iyo wax oo midna maxamed ose horta wax walbo la qabanaya caqabad leeyihin waxaa caqabad leen ma jiro wax hadduu caqabad leen horumar maba imaadaba fikirkan ganacsiga markaan sameynayna wuxuu ka imaaday fikir dhalinyaro ka imaato waay waa ma ahan wax keliya aan lahaa waa fikir oo gruub dhalinyaro ah asxaaba wax wada bartay ay wada keeneen sax waa caqabad oo jiro waddankii waa qiyaasi kartaa markaas ilaad maanta wax investigare waxaas leedahay maxaa imaan karo waa burbur waa dhici kara wixii wax sana la samayn karaa waxaana dhici kara cabsiyo badan way jireen waxaa kaloo jiray cabsiyo ah yaa waay target kasta marka adii rabti ina aadid yani businesska sameyn waa business restaurant ah oo waxaan ku fikiray inuu noqo restaurantkaas mid ka duwan midka magaalada ka jira maanta oo la imaado wax uniqueness ah focuskeen wuxuu ahaa 80% dhalinyarada inay helaan dhalinyarada wax soo jiidi kara marka laga fiiriyo standard walbo ha ahaado food quality standardka designka decorationka spacka meel bulshadii maanta markay tagaan ka duwan maqaayadihii kale mase wixii la arki jiray inay noqoto sax waaye caqabado badanaan na qabsaday oo ahaa sida dhalinyaradii yani fikirkaas horta dhalinyaro ahaan sameeleen businesska inaan abuuri karna anaka iskugaga dhaadhicileen marka hore marka adi naftaada horta waxa usheegtid naftaada kaa qaadato kadib waxba fuli kartaa waxaan isleeyahay wax walba oo la qabanaya caqabaday u baahan yihiin ay leeyihiin waxaan caqabad lahayn mar haddaysan wixii caqabad lahayn naftaada ma jaalamji gareen wax muma sameyn marka waxaa isleeyay sometimes waxaa dhacda dhalinyarada ama guud ahaanba dadka markay inay wax qabtaan rabaan caqabaday ka cabsadaan caqabadan haddaad face gareen ma soconayso inaa yacni wajahdid caqabada sida aad ugu guulgaartid businessna marka la qabanayo marka u horeysa waxaa waa inaad horta leedahay yacni awoodda ah inaad riski qaadi kartid ku wajihi kartid khatarta inaad u bareeri kartid oo qaadi kartid kaos wax walba uncertainty ka dhala karti yudonno wax biri dhacayo ma taqaanid inuu guule marka hore like balaana sameynay balaankaas wuxuu ku dhisan yahay 80% wax oo male awaal waa kaos target customer araysay investmentigana kasoo baxay sanadkuwa saanu noqonaa waxaawa intaas like adaadan u bareerin adiga oo isdhaadid ama guuldaraysa kartaa amaasan yeeli kartaa iyo halka caqabad oo aan isleeyahay anoonan dad gooni u target gelinayna businesska soomaalida haysto waxaa waaye waxaan rabnaa sanad kuwaad inaa businesska waxaan ka gelina nooga soo baxo isla markiiba waxaan rabnaa productiga inaan saarno faa'iido 100% ah marka waxaa lagu leeyahay qof markaa maanta fikirka ula tagtid adiga rabti inaa maalgelisid aadan hinin lacag laakin fikir haysid qofku wuxuu rabaa hal sana gudahood inuu lacagta investment ugu soo noqon karto wuxuu kuleeyay ila imaa mashuur hal sana lacag kusoo noqonaya waxaan waxna socon karana ma aha wuxuu rabaa sabar sanooyin badan uu rabaa marka waxaa caqabada badan way jiraan caqabadahaas laakin waxaa ugu looga gudbi karaa in adiga marka hore la imaato commitment wax inay kaa go-an tahay waxaa inaa qabatid waa gudbi kartaa markaas waxa ugu weynaad leedahay dhalinyaradu way ku guuleysan karaan waa in ay isku duban yihiin amaba markaa wixii ay ka dhacad tahay oo ka dhabayn karaan yes inay ka xiran inay ka go-an tahay yacni waxaan kaloo fikirka ah oo jiro dhalinyarada ah horta inan fikirka aan iska saarna ah in markaan wax soo baranayno ama jaamacadda ku jirno inaan kasii fikirin inaan dad u shaqeyno oo aan ka fikirno inaad shaqeysano tusaale maanta qof haduu jaamacad ka soo baxo
أما دوك سر دوك صوب حماش أو كصوب حضومات شغل بلا وتسال أو دكان خضار فرت هل نكي وحصوب برتي قبل وحصوب برتي محاوى وحقول نقطي ما أنت من جاي وحس هذه وحنا يغل دمرك بسنس كأن رادني أنا معها شركة ذو وين أنا بلاونه ضد كان أركي أنا ما الشركة ذو وين اللي حكصوب بلا ميل هوس رم زيرو كمان سيف عن وحنا مكاس وحلا ذا جران جر لكره مرك أنا نسكت ده في الفكر كأنا ما أنت قد مك إيمان له أهارك النقطة ضد أو الشركة ذو وين اللي هو حبس مين أي أو بعنا أنا هوس كصوب بلاونه si aan u gaarno meesha ugu sareysa dadka badan naga dambeeyay aan fursad ugu noqoto inay ku daydaan in horumarka hoos laga soo bilaabi karo way tahay aad kasto ugu leesta waxa la sheegaa inay ka timid meel hoose dadana heerka hal mar aysan gaarin waxaan ku wadi lahaa ku kaayo ma jiraan fikrada maadaama ku guuleysatay ku guuleysatay fikrada kale to qorshaha ay ku gujiray oo kan dad ku guulo dareysan leedan kan aad qorsheynaysan oo iyaga markaa aad ku dhaqaaqdeen ama qorshaha ay ku gujiray wax walba marka la sameynayo oo qorshaha la sameynayo kaliya lama qaato qorshaha koowaad oo ah qorshaha plan A waxa dhici kara inuu waxa fiiri kartaa inuu san fuli waa inuu fuli karo haduu fuli waa ma inaad yani oo wax dhan laga sabro laga noqdo uu jiraa qorshe kale oo backup ku noqonaya ay isticmaali kartay markaan sameynayno waxa jira ilaa saddex fikir aan ka qorsheeyno waxa saddex fikir wax ka sameynay daraasad fiican ka sameynay oo in maalgeli karo laakiin hal fikrada priority noo eeda mid koowaad oo aan noo eed muhiimada noo eed alxamdulillaah waan ka guul gaarnay qaybteeda koowaad oo ahaad inaan sameyno maqaayad iyo fadhi waan sameynay qaybta labaad oo ahaad aan ku tilaabsano marka kaas fadhiista aan rabno waxa inaan ku darno mesh expansion sameyno aan ku darno multi-purpose conference room oo hall weyn oo waxyaabo la sameyn karo alxamdulillaah waxa leeyahay ilaa hadda muddo sanadkii barka hadda shaqada noo socoto waxaan ku soconaa yani strategy plan noo socda si fiican oo noogu socda waxaan rajaynaynaa insha Allah in inta dhiman ilaahay noo sii fududeeyo haddii uu ilaahay ma sha Allah taa ilaahay idinku guuleysiiyo amran adigu wali ma inta joogta dalka fikrada dad la wajahday ama baad kaliga aad qorsheysato tii fikradaas waana ka meel gaara wax ugu soo dhacan jiraan wali wallahi qofal bum fikrada iyo mustaqbalkeeda wax badan ay ka fikirtaa laakiin ilaa hadda waxa isku dayay ma jira laakiin waxyaabo fara badan oo jiro oo niyadeena ka buuxaya jiro oo rabnaa dhow marka waxbarashada dhammaynayna inaad horaga aad waa tahay amarna idalinta fikradaha haya fikrada waliba aad u wanaagsan haya la jeefa caqabado dabcan caqabado badan sheeganaya maxay tahay kula tahay inay kaga caqabadahaas kaga gudbi karaan ama ula imaan karaan wax caqabad horta reeto waxa waay ma waxa sheegtay dhalinyaro badan inay fikrada la jeefaan macnaha fikradaada qof u sheegin asaga qofka waxii kuma soo degaayo isaga uma ogaanayo koo horta reeto waa inaan istaagnaa oo waxa aan nahay dadka aan tusnaa talentiga anaga nagu jira waa inaan soo bandhignaa waxaan qaban karno iyo waxa aan samayn karno iyo waxa ku fikireyno iyo higsigeena wuxuu yahay haddaa u sheegno waxa laga yaabaa qof maajir ah oo wax fahmayo oo anagana garab qabto inaan helno dadka dhan ma wada ahaan dad wada jaahiliina soomaalida hadda badanka waxbay baratay weliba dhalinyarada ha u badnaadaan marka waxaan rabnaa inaan anaga ah horta koo anaga inaan fadhiga ka kacno marka anaga istaagno adiga marka dhaqdhaqaaqaysid oo qofta kalena intuu ku imaado wax kula qabanaya soomaa koog inaan fadhiga ka kacnaanaga oo wax aan qaban karno fikradaha qalbigeena iyo maskaxdeena ku jiro meesha higsanayno waxyaabahaas oo dhan inaan sheegno midda kale waxaa loo baahan yahay sabar macnaha maanta daa qof u tagtidoo waxa u baahan tahay iyo higsigaada u sheegtid waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kusoo niyad jabiyaba ma rabo qofkaas markuu kudhao waxaan wax soconaya maahan ama waxaan wax suurtagala maahan ma aha in adiga fikirka iyo wax aaminsaneed ay saameyso fikirkaaga iyo higsigaada waa lama taabtaan qof walbo ka hor imaada iyo caqabad walbo ku soo horistaagto waxaan rabaa mar albaab walba inaad u garaacdid si aan dreamkaagi ah u run sheegnayn heligadanta ku qaata leedahay waa tahay amarnay dhalintu way tahriibayaan wayahan dabooliba aad bay u tahriibayaan iyagoo dabcan markii halkaa ay tagaan sida la sheego caqabado badan ay ka marayaan taa way wajahayaan tan inay wajahaan maxaa u jiidayaan oo dabcan adiga kale ka caqabado yar tahay wallaahi mushkiladda ugu weyna waxay tahay soomaalida badanka waxay aaminsan tahay wax cusub inay sameeyaan way ka cabsadaan soomaalida badanka se wax cusub in macnaha wada cusub inay iyaga kow maraan way ka baqaan tahriibkan dad badanaa soo tahriib jiray dad badanaa yurub ku galay waagii hore oo xoogaa iska fududa tahriibka meesha saa lagu guuleystay adigana meesha lagu guuleystay iska daba kacama saasay ka tahay se aaminsanahay macnaha waxa fiican wax adiga cusub oo adiga kow kuwa inaad bilowdid ama ku guul dareyso ama ku guuleyso laakiin adiga inaad wax isku daydid oo tallaab aad qaatida fiicanahay sida cali oo dan kugu soo laabto lintu way tahriibayaan sidan amranba ka hadashay weliba ayagoo sabab ka dhiganaya shaqo la-aan iyo wax lamid ah maxay idan la tahay dhalinyaradaas inay socdaalaan waxay ku kalifi karaan iyo sababaha sababa ku kalifi kara qofka inuu socdaala ma tahay
horta xaqiiqdii waxa la qari karin waa tahay oo shaqo aan way jirtaa oo ma dhahayna shaqo magaalada wada taala laakiin waxa ku xiran tahay qof walba soo shaqo u raadiyo shaqalaana waxa jirta ah in fursad shaqo qof loo shaqeeyo helo waa adag tahay waa dhib badan tahay laakiin qofka xuf fursado badan waxa u banaan oo jaanisi uu shaqo ku abuuro karo dadka qaarkood waxay ku andacoonayaan magaalada shaqo ma taalo waan bixinaa waxaan tageynaa in Yurub shaqo raadsanayna waa shaqeysanayna su'aal in la isweydiiyo muhiim ah qof maanta waddankii ku dhashay waalidkiis jooga walaalkiis jooga dhaqankii yaqaano wax walba maanta u fudud u fududaa kara inuu ku shaqeysto waay soo inuu ugu fududaa doonto ama inuu baxo waddan kale oo dadkiisa jooga uu shaqo ka helo dadkeenna wax badan anoonan eedeynaynin ama si qaas ula eegeyn waxay la tahay qofka inuu maanta aaminsan inuu inta shaqo ka helan yurub shaqo ka hela dhahay ma rabi wuxuu rabaa inuu ceer qaato inuu fadhiisto oo yacni lacag la siiyo noloshan in wax lagu siiyo maaha wax aad maanta xamar ku qabsan weysa yurub ku qabsanaysid qofkii maanta waddanka uu ku nool yahay soomaali ah uu joogo oo fursado badan yacni u dhabar adeegi waayo ma u dhabar adeegi kara waddana uusan ka siin dhaqankiisa dadkiisa wax walba ka siin inuu shaqo ka abuuro ugu xale aan wax cudurdaara uma arko waa la tahriiba shaqo la-aanaa jirto magaaladan shaqo badanaa jirto oo qofku shaqo ku abuuri karo shaqada la sheega ama business opportunity ama job opportunity-ga ma aha inaad dad u shaqaysid midda ugu fiican waxa waa inaad naftaada u shaqaysatid tusaale lacagta ugu yaro maanta lagu tahriibo yurub waa lagu tagaa marka la kumanaan dollar waa maanta lacag $1,000 ka yaraada ganacsi lagu abuuri karaa muqdisho markaa joogta marka waxay ila tahay in fikirkaas aa dadkii wacyigelin badan la sameeyo ah in laga dhaafo fikirka in loo dhigin yacni shaqo la-aana loo tahriiba laakiin qofkii waxaa loo tahriiba in la dhaho fursadihii shaqada sida looga faa'idaysalayo dadka laayihin la sameeyo barnaamijyo oo towjihiin ah dadka lagu wacyigelinayo inay shaqo abuurtaan jaamacadaha qaarkood way bilaabeen barnaamijyo entrepreneurship ah oo qofkii laga baray projectyo start up oo business qof inuu businesskiisa sa abuuri karo marka waxaas leeyahay in la sameeyo barnaamijyo wacyigelin dhallinyarada ah oo lagu wacyigelinayo fursado way jiraane qaabkii fursadihii looga faa'idaysalaa in dadkii loo jeediyo laakiin la dhihin magaalada shaqo ma jirto dadkana loo fududin inay taas ka dhigtaan sabab mase cudurdaar tahriibka wax caadiya ka dhigaya islacaliyow waxaa jirta inta badan qofka marku waxbaranayo dalinteena way ku yartahay nin isagu ismeel keenay iskuulkii iyo jaamacaddii iska baxshay ku yartahay waalida inta badan lagu tiirsan yahay waalidiinta laftooda salama dhihi kara caqabaday ku yihiin in qayb bay ka qaadanayn dadkana socdaalaan maadaama waxaa dhacda inta badan qofkii markuu jaamacaddii kasoo qalin jibiyo inuu yidhaahdo war meeshaan yaa dabakaayadan yar ama farmashiyahan hala email geliyo oo aabo hooyo waxa la isiiyo la yidhahdo idawriya waxaan ku sheegaa intaasan wax kugu soo bixinaya jaamacaddii hadday noqoto iskuule kuguma dari karo markii ay dhacdo inuu socdaalaan meel lagu qabsadana lacagtii uu codsanaya lacag ka fara badan in lagu bixiyo way suurooda way dhacdaa marka salama dhihi kara waalidiinta qayb ay ka yihiin waxa waa dhici karo laakiin sida la tahay ma aha yacni percentage badan ilaa hadda ma aaminsani waalid cunugiisa kasoo baxshay ilaa heer yacni jaamacad kasoo baxshay qarash ku baxshay inuu maanta cunugii fursad ula imaado uu fursad email geli dho waalidka macquul inuusan awood u lahayn oo yacni jaamacaddiiba dhib ku ahayd awood daradaas inay keentama cunugii inuu yacni maanta u maalgeli waayo wax soo awooday horta wax dhici kara ila maaha mana aaminsani waalid maanta rabo cunugiisa inuu tahriibo inuu jiro waalidka waan aragnaa problemada dhacmo kuu taariibo la qabsado dhibka u maraya inuu lacagtaas cunugaas ku badbaadiyo laakiin waxaa isdhihi karaa waalidiinta doori ka ciyaari karaan waxaa waaya inay ilmaha mar walbaba ay ku barbaariyaan ama ay ku dhiirigeliyaan inuu wax qabsan karo isaga ganacsi abuuri karo wax samaysan karo taas waan isleeyahay wax loo baahan yahay door waalidiinta qaarkood ay gabeen oo loo baahan in la buuxiyo inuu yahay aaminsanaa waa tahay amar haddaan kugu soo laabto dhalintaana sida aan sheegno fikrad ganacsi iyo yay tahay horta in dhiirageliyaan dhalinyarada ma iyagaa laga rabaa inay is dhiirageliyaan mase cid kaloo gacan ka laha inay dhiirageliso ee jirta wallaahi meelo dhiirigelin fara badan ay meelo kala duwan ka heli karaan saan isleeyahay waxaa ugu horeyso institutionalka iyo macaadaha wax laga barto ardayda markay wax baranayaan macalinka iyo maamulka wax ka dhagaystaan hadday u sheegaan inay ayaga ay yihiin dadka wax qabsan lahaa beri hogaamiyaashooda inay yihiin macnaha dad talantile inay ku dhex jiraan dhiirigelinta dhinacaasay ka imaan kartaa midda kale waxay ka imaan kartaa familka familkana dhiirigelinta bay ka imaan kartaa haddii qofka familkiisa u support gareeyo uu yidhahdo waxaa waa qabsan kartaa wax walba macnaha hiil iyo hoob uu la garab taagnaado waxaas leeyahay way qaban kartaa midda kale oo aadka ugu muhiimka ah waxay tahay society-ga dhexdiisa waxaa jiro dad macnaha baawar kale ma lahan laakiin waxay leeyihiin heybad ilaahay siiyo inay dadku wax u sheegaan wax laga dhegeysto abwaanadao kaletaa ka mid a culimada oo mashaa'ikhtaa ka mid a dadkaasoo kaleeto inay orientation sameeyaan ay dadku u sheegaan inay iyaga wax qabsadaan ee macnaha ay iyaga dad awood leh oo wax qabsan kara ay yihiin midda kale oo aadka ugu muhiimsan waxay tahay media
ميديا سأجنهي لنعنا وحوك جويا لنعنا وحوك وفعليا مرك ميديا ها وليه ميديا كما هلا يكليها إن تي في ذي راديوش سوشيال ميديا وكله تو وليه أيامان آت وسامين بدن كله إن دنيا هذي أو إن أبى أقول له إيوه حيوان السامي أو دلنا تلقوني رجلنا إن شقيستان ودن كود جوعان إيوه حقف صدان ميدا كاتو مهم كاوحيت هاي أنا قرت محان هاي نجا ما نقان سومالي دان هاي وليب أنا ليه رضينا محاسو أجرني محان هاي نجا سومالي أنتي كإمام في حياتها إيه السيدة بو دت كاني هراء ودن كاني هركو جرسي سنة تاريخ ذيني حتى تاس وحقول عليه الكرا إن ملا وحبرشده جامعة لها إسكول ده ما بران أرضي ده وحي هنيك جغرافيا نقول ديجا جغرافيا عربت إيه وحنا نقول ديجا إيه ميلان كانت أفريقيا كان هيستوري أنا أقولي قصص ذوق كانت ميلان كانت على رشكيا أنا جو حقين تذكرني كان عصتها سكسسفول كان قضي هالجمياشيني وحصل أنا رشكيا حد لكن هدينا لبر الله وحنا نجا وضن كنا واجعلنا هين أنا جنا واجعلنا هين وحأمسنا هين مش وفي عنينا نجوبنا تذك وفي عنينا هاي كدي بنعد نجهر ستايك حتى ما جرتينا هربور كان سعني سنة waxa jira dad badan oo guula gaaray oo maanta magac iyo maamuus inta wax ku leh caalamka guud ahaan dadka iyaga ah waxa laga yaabaa in caqabada adiga kula mid ah in marka ay soo mareen dadka iyaga waxa u baahan yihiin in caqabadaha laga kororsado oo sidii uga gudbeen iyo kala laga gudbo markan kasoo tagno dadka iyaga ah waxa jira inta badan xarumo ganacsi iyo dad ama wax u dhigma oo ilaalaar abuuleen sameeyeen oo ka soo qaatay sameeyeen ee leenada ayaga dad ku leeyihiin in tusaalada ka siiyaan u noqdaan dadkii iyaga sida ku qayb qalato in leenada tusaan wax inay qabsan karaan si fiican aadi aad duriba waxa dhigi kara waxay u noqon karaan tusaale weyn oo macnaha ay higsadaan qofkaas oo dhalinyarada Soomaaliga uu sameeyay adigana waa sameyn kartaa aqabadaha ku noosho asagana kula nool yahay laakiin still wixii uu asaga oo niyadiisa ku jiray oo riyadiisa ahaa uu ka dhabeyay waxa kaliya u baahan waxay tahay in anaga hortareeto aan isku kalsoonaano nafteena ku kalsoonaano in aan adeeg iyo sabar badan muujino si aan hadafkeena u gaarno fatahay Sid Cali oo xarumo kale oo dhalinyaro ay abuureen oo ku taatiino kala u dhiganta ama baa maxaa la hay majiran asmada ku yaala aadi aad marka la fiiriyo sanadahan dambe laba sano ugu dambeeyay waxa soo kordhay ganacsiyo badan oo dhalinyaro abuurayaan fikrada cusub wadanka jirna dib loogu soo keenayo janisiyo badan oo abuurmayo ganacsiyadaas abuurmo waxyaabo ay sameeyeen waxa ku fududeyn waxa kamid in shaqo abuur xataa badan ay sameeyeen dhalinyaro badan oo abuureen dhalinyaro badan ay ku dhiraadeen inay oo maqnaa wadanka maqnaa inay wadanka dib ugu soo noqdaan ganacsi wadanka ku abuuri karaan waxa sidee dhalinyaro badan oo waxa jira fursado ganacsi bilaabi haddana wada qaarna hadda ku haminaa inay bilaabaan ma jiraan wax dabcan dhalinyaradaas markay sameynayaan khus aabsan maamulka kale tuu caqabada kale kulmaan kale tuu waxa jira weerar la maraayo in aan hoos tagto maamul dowladeed ay noqoto ama maamul kale tuu dowladu xisaarato kale dad kale oo institution kale oo dowladu xisaarato diitaan caqabada marka ayaga ma leeyihiin oo isdii karo dhalinyarada way ka hortaagan yihiin xaqiiqatan maamul caqabada dad kale kulma maar arag waxyaabaha maamulka badan lagu baahan yahay waa patentiga sharciyiga licenseka iyo waxa shaqada business-ka ku shaqeynayo een procedures lama jiro procedure kaga sidaa martid waxa ka sameeyay sidoo xaqabad ah badana kala kulanno ma jiro lamana filay inay jiraan inay xaqabada ka imaan karaan duq qofkii maro nidaamkii oo degsanaa oo shaqadaadii ku saxilaha Sid Cali dowladda heer intee laag ay door intee laag bay ku leedahay in dareerada ay ku dhigeliso inay xaqabsadaan ganacsi abuuraan ama wax fiirada kala to dalka iyaga wax ku taraa la yimaadaan wallahi qof walba horta muwaadin Soomaaliyeed ah muhiimada waxa ka saaran waajib inuu qofkii dhalinyaradii uu ku tajwiihi inay wax qabsan karaan een waxay doorka ugu badan waxa isleeyahay wuxuu ku dhacaa aniga hadda markaan fiiriyo macaadida ama jaamacadaha ardayda soo saara sanadkii kumana arday soo baxdo laakiin ardaygii maalinta uu jaamacadda bilaabo wuxuu ku fikiraa CV CV soo qori lahaa si uu bari waxa u heli lahaa shaqo tusaale macalinkii ama qof walba exam ka soo qaadanaya wuxuu leeyahay waxa uu shaqeeyaa NGO hebel aniga saana ahay dhamaan ma ku haddii dadka noogu program sameey inaysan jirin fursad kale oo shaqo lagu abuuri karo aanan ahayn in NGO UN ama international NGO loo shaqeeyo ama ganacsi kale oo diyaar san oo weyn loo shaqeeyo een wadankeena ma ka fiirino fursadaha oo wadamada oo kale oo dunida is waa ka badan naa koos wadan waxa leenahay wax soo saarkiisa beera leh fishing leh een xoolana leh een
marka dib u fiirisid meega ganacsiga maanta laga sameeyaa in xoolo dhulkaas waxa aragnay intaas leeg oo wada beeraha amaanta raashinka cunayn oo dhan la soo wada all import u yahay een ma jiro wax la dhoofiyo waddankeena marka la percentage loo fiin marka 1% uu ka yiri hadaan khaldaneen dadkina waxa isku marka tusaale waxa soo baxday sanadka markay u yartaaday soo baxday 3,000 arday soo qalin jibiso 3,000 dhamaan ay arday soo wada barteen business ay soo wada barteen fursadaha la soo bandhigi karo waddanka jiri kara meeqay noqon karaan meeqay heli karto een waxaas leeyahay horta faculty-yada wax laga barto hadda in la bedelo in la badiyo la sameeyo agriculture-kii la xoojiyo fishery la aado wax badan si loo soo saari karo tusaale qofku maanta wax soo bartay maamulkii maalinta soo bartay ma usoo baray inuu wax fiskali fadhiisto wuxuu maalgeli karaa fursado jiro waxaa laga shaqeyn karaa tusaale meesha ugu yaroo walalaya waxa waayo kalluunkii baddaas anaga kolleega haysanaa lasoo dhoofiya mari qaarkood waxyaabaa nasiib darada aadka noo haysato waay marka waxaas leeyahay qof walba oo maanta macad ah ama arday soo saaraya inuu ardaydii ka dhaadhicin marka hore inaysan waxay baranayaan aysan u baranayn inay ayaka dad ugu shaqeeyaan laakiin naftooda inay shaqo ku abuuri karaan silmada dowladdii waxaa ka saaran ayadana waajibaa ka saaran waxaa waajib ka saaran inay wacyigelin sameyso inay fursado shaqo abuuri karto ayada naftirkeeda inay dhalinyaradii u qaban karta campaignidaas oo dadkii ka dhaadhicinaya inay waddankooda maalgashtaan inay sameyn karaan oo kale silmida investment policy waxyaabo fududeynaya la sameyn karo dadkii ku dhiirigelinaya inay waddanka maalgashtaan waxyaabaha badan ugu badan oo dhalinyarada asleyaha mase guud ahaan ganacsiga waddanka qofka la maalgasameynayo financial institutionska culays badan ka jiro tusaale adduunka ganacsi walbo la sameeyo wuxuu ku dhisanyaha inta ugu badan 100% percentage badan oo deynaa jiro in la qaato maanta muqdisho ama guud ahaan soomaaliya markaa joogto inaad ganacsi abuurto markaa ratid financial institution adeen ka helays aad u yaryahay dhammaan financial institutionska jiro waa wax private ama aha wax duuli ama jiro inkastoo xilidan dambe hadda systemyo badan oo diin lagu baxshay soo baxeen oo qofkii soo buuxiyo requirements kala sii karo laakiin dowladda dhinacda waxaas leh hadii la helo financial institution oo duuli ah shaqeynayo oo awood u siinaya dadka inay deen qaataan oo wax business ku sameyn karaan in xadkaas uu wax isbedeli doono dadka hadda fikradaha ganacsiga haysto oo dadkii maalka haystana ay aamini laayihin inay ganacsigaas maalgeliyaan qofka hadduu awood u leeha marka inuu deen helo inuu asaga maalgeli karo hadduu ilaa inuu is maalgeli karo sameyn karo haddii la helo marka wacyigelintaas guud oo kasoo bilaabanaysa gurigii jaamacadihii ama iskuulaadkii ardayda kasoo qalin jibinayeen bulshadii dadkoodii ganacsatad ahaa inay ayakana dadkii ku ilhaamin karaan ama qofkii fursadda haysta hadday qarash hayaan maalgeli karaan dowladdu iyo dhinacas financial institutionska systemska oo investmentiga wax ka bedesha waxaas leeyahay waa wax badana isbedeli kara waa tahay amran institutionada waxbara dadka iskuulaadada noqota hadday noqoto jaamacadaha laftooda ee dhalinta kasoo qalin jibinayaan marka hore waa isku wada taya ma ahan oo inta badan waxaa jira kuwa lacagta ka fiirsada dadkii waxba barin cabsi waxaa jiri karta qofka markuu jaamacadda kasoo qalin jibiyo waalidkiina ka sugaya inuu wax buuraha ka weyn keeno haddana shaqa markuu jaamacadda dhiganaya ama waxba soo baranin amaba kuleel la usan soo arkin kula tahay in jaamacada laftooda caqabada iyo qeybaha waxbarashada kaleeta caqabada ku yihiin si rasmi ardayga wax loo barin iyo fikrada sida ugu miro dhali karo kaleeta inuu fikrada la yimaado kaleshala soo baranba walaahi runtaa waa hortareyto jaamacado waxaa jira oo laiska furo oo jaamacad waaye uun loo golaam iskuulaadba ardaydana waxaa jira qaar a meesha u tegin inay wax bartaan ay naftooda wax taraan ay waddankooda wax taraan ee waqti dhumis u taga meesha midda kaleo jirto laiska ina tiri karina waxay tahay waxaa jira ardayda qaar dadka saa aaminsanaha yani kulligood inay waxooda bartaan uma wada samaysna dad waxaa jira waxbarashada aan waxba ka keeninoo mar walba failer kusoo baxa laakiin dhan kale ee wax fiican ka keeni karaan ee aada ugu horumari karaan ay jirto sa hadda ognahay adduunyadaba dadka oo badanka oo successfulka waa iskuulada iyo jaamacadaha failer ay kusoo noqdeen marka dhinacaasoo kaleeto cunugan markuu waxbarashada uu failer ku noqdo in waxbarashadii aan lagu qasbin ee ama waxaa laga yaabaa inuu fikrad uu ganacsi ku abuuro ama wax uu gacanta shaqo gacanta laga sameynayo kaleeto mechanic oo kaleeto haddeer mechanica soomaalida markay mechanic la dhaho shaqo oo la liido waay laakiin mechanica markii la sameeyo baabuurta uu birigeeda iyo waxeeda uu barto waxaa laga yaabaa heer uu baabuur isaga soo saaruu sameeyay inuu gaaro qofka marka waxaa dhihi lahaa waxbarashadan system waxbarasho oo liito wuu jiraa laakiin in qaladka iyagada la wada saaro maa at least dadkaas way dhaqaaqeen waxay sameynayaan marka anagaa rabno anaga loo baahan yahay inay anaga aa fikirno waxaa rabno iyo waxaa nahay iyo si wax noogu qabsoomi karaan inaan ka fikirno waxaa ladahay dhalinyarada iyaga laga rabaa waxbarashada inay bartaan ma ahan de ha ama haddii kaleeto hadday waxbarashada dhinacaas wax ku keenaynin dhinac kale inay nagu saacideeyaan oo xamaaliga galaan noo qabtaan si fiican mukula tahay adi ninka la yidhahdo sidcaliyo inay kulin institutionals inay qaabka yihiin
وكل أحسن أمر إنه حجر وقفك معه كلي وحمك وصبر تأمر هدوسن برم بإنه حفيز كلي في ليستو وحجر الشقة بدن لقى بكره وحجر سكيلز بدن لو شقي كره يعني فرصة ما بدن قاعد تلاقي شقي سواء ما ردينا أنا مجرد إن فرصة ما بدن قاعد ت تسأله فرصة وين قاعد تقول بدن وح بدن لا يقبط ولا اللي إذا دتك شقي دتك كباك شقي ولا اللي إذا دتك تماجر ولا اللي إذا دتك بيرتك شقي ولا اللي إذا تسأله مرك حديد دتك إن لو ذي ليه دتك إن حصوما لنا حفيز ما وده فريزانه ما وده فريزانه صحيح وامية مركو حلو بهي بروشاد إن سكول حجرته بروشاد إن وح حلو بلقيه لك رصي ما كاس بروشاد بروش سهستة ونقطة أو قريب ولا بو الله بهذا لقى سمعه تسأله ده وحدا عدين ما أنت شغال شغال قاعد تلاقي قمانة حصوما لي مكلوب هذا اللي وايد شغال بناك لو كين محاسب أنا كأدير يجيني دتك إن خفكي ما أنت بيرك شقي أما خفكي كب سمعه محسن حلا أساسه سمعه بروشاد وحلا ولا تكرر ولا تكرر marka wax islaayay hay fikirka soo taa duunamaado wax badan isbedelay in dadkii ay soo wada noqon dad xafiis ka wada shaqeeyay ama qofkii inuu fikirkiis maanta ku soo baxo ku shaqeeyo ku fikirin ama ku barto xafiiska ka shaqeeyo doonta asoo wax soo barto shaqo kale gali kara asoo wax soo barto suuqna tuugo bris oo koombe kara cabir kara digir gali kara ma aha qasab in xafiis la wada tago marka fikirka ah waxa soo bartay ina xafiis fadhiista raba ina hadaan iska saarno wax islaayay fursado badan oo ganacsi oo lagu faa'iideysan kara aad u jira wadan iyo shaqo badan ay waa tahay sidii Cali aad badan ma santaa waxaan soo gaarinay qaybihii dambe ee barnaamijka ee maxay kula tahay maxaad ugu baaqi lahayd dhalinta in ay ula yimaadaan fikrado kana dhaqan gariyaan suuro gariyaan ee waxaan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ka buuxa fikir fikir aad u badan oo waliba marka la sameeyo business badan oo ama wax badan lagu horumari karo yahay cabsi yar jirto ah laba cabsi sidee la tahay mid ah fikirkaaga qof ku maalgelisaa weyni ama fikirka maga qof u loo tagtay fikirka laga qaadanay sifaan labaas cabsi aan ugu badan waxna hayo labadaba waxay leeyihiin xal loo heli karo een hadaad maanta isku dayid shan qof inaad u loo tagtid ama shan shirkad inay ku maalgeliso businesskaaga waxa macquul ama dhici doonta inaad heli doontid wax ku maalgeli tan fikirka ana fikirkaaga daa ila shirkad dibanis saad qof ku la macaamishid waxay ku xiran tahay wax la sadci karaa dama jirto waxa wada jir waxa soo sharciyay sidii waan qof walba agreement la gali kartaa wax een MOU la saxay kartaa wax la sameey kartaa een waxa aaminsan hadda fikirka adiga aad kugu jiray ina la cabsato in laga dhaco inta hayad waxa fiican laga qaato wax lagu maalgeliyo wax la yimaada qof la dad kale ka faa'iido hadii adigu yaani fikirkaas qofka kale ka qaada laakiin dad badan shaqo abuur doona bulsho badan fikirkaas ka faa'iido sidee ka faa'iido doona kaliya ma aha een mid kale waxa aaminsan aanay investment lagu sheegaa business lagu sheegaa dan fikir waa if you have an idea fi aanu wax lagu qaban karo business kaas uu guuleysanaa meeqa qof million of dollars heesto oo wali ganacsi samayn karo maxay waxa ka maqan fursad marka qof walba oo fursad ganacsi heesto waxa aan kula talin lahaa inuu la cabsanin oo u qasdiin waa laga qaadanaa mise ma u heesid qof maalgeli oo soo bandhigo oo la imaado oo fikirkaas ahaaya waxa ka daarta tusaale hadaa la cabsanaysid in oo qof kale ka qaato banaanka inuu cadeyn u sameeyo intaas fikirkaas ahaysta in maalgeli la soo saaro business plan diyaar soo imaado shirkad u tageeso ama qof bangi waxa aad sameey ama qof ku tuhmeys inuu waxa inuu maalgeli kara sameey aniga talaahan waxa dhiib ila fikirka haystid hala dhiman adiga kugu dhex dhiman fikirka banaanka soo dhig qof ka faa'iideysta leeyahay doona ama adiga ha noqdo mas qof kale ka faa'iideysta leeyahay waa tahay amran dhankaaga maxaad ugu dambeyntii ugu baaqay lahayd dhalinta een horta reeta dhalinta waxyaabo fara badan qaban karaan ay jirto iyo si siyaabo fara badan shaqo ku abuuri karaan een ayaamahan bangiyada shaqo ka dhisan waxay bilaabeen siyaabo kala duwan inay lacag deemiyaan xitaa in system la yiraahdo mudaaraba oo ah in qofkan uu fikrad keensado bangigan uu maalgeliyo marka anaga inaan wax qabsanaa rabin ma ahanay fursado badan way jiraan macnaha hadaa ku fikirno kulligeen inaan dhaqaatiir iyo injineer wada noqono mushkiladda meesha ay ka imaanaysaa dhaqaatiir iyo injineer da wada noqono macnaha hawsh kale aanu qabanayo dadka hadda bananaanka doonayna waan marka anaga inaan commitment noqono aan isdhiirigelino midda ugu dhibka badan in haysta waxay tahay cabsida gudaheena ku jirto anaga inaan baabeyno cadow ugu horeeyo qofku leeyahay waa cabsida gudihiisa ku jirto cabsidaas daalada dagaalantid wax walba oo niyadaada ku jira iyo riyooyinkaaga waa rumayn kartaa aad baad umaasan tahay amran daawadayaal waxaan soo gaarnay guddiga gabagabadii barnaamijka waxaan jecelnahay in halkan ku soo joojiyo barnaamijkii jeelka cusub oo aad kala socoteen xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho oo aad mar waliba toddobaad waliba maanta oo kalena aad ka daawataan isla telefishinka waxaan uga hadlaynaa maanta barnaamijka sida dhalinyarada ay ula imaan karaan fikrada ganacsi una gool gaari karaan waxaa marti igu ahaa sida Cali Axmed Maxamuud oo la yaqaano kukaayo sidoo kale Amran Cabdullaahi Yalaxo tan intaan ku kulmi doono maalintan maalinta xigta waxaan kaga tagayaa sida ayuu nabadeen.